Abaarta daran, hanfiga iyo kulaylka ay biyo la'aantu dheer tahay, waa midda sababtay inay iskaga hayaamaan dadkii ku noolaa deegaanadan. Waxaana bulshadaas oo dhabanada haysta ka dhex guuxaya heestan oo ka turjumaysa dareenkooda hoose oo tabaya kaalmadii dowladda iyo dadkooda oo ku bannaan. Alle ka sokow. Dadka ku nool deegaanadan oo ay ka mid yihiin deegaanada hoos yimaada degmada Duruqsa ee gobolka Togdheer oo la hadlay warbaahinta gobolka Togdheer oo ku booqday goobaha ay ku sugan yihiin ayaa nooga warbixiyay halka uu xaalku maraayo. Marka hore waaxdala hadkan wax ka sugaynaya bini aadamka waxa laga sugaa waaba iska daciif weeyaan, waa waxaan meel marahayn. Magacyaalka dowladda isku sheegaya dalka iyo dadka hadda waxuu qabanaysaanna u qabta haddii kalena fidaahiya qabtaan u idin dhiri. Waa la barakacay dadku meel walba oon iyo abaar buu uga dhacay. Hawl baa waxa weeye taalla meel walba dadku waa ku jilcisan yahay. Ilaahay baa loo jilcisan yahay dadka. Dee sidaa wuxuu soo gaadhsiin lahaydeen ama ay ugu gurman lahaydeen ama ay isugu xilqaami lahaydeen waa laydinka baahanya, waa laydinka baahanya, waqtina waa lagu jira, waa laydin sugaya. Aragtaan albaab kasta waa wada xidhan yahay. Dadki waxay ku maqan yihiin ahraad aawadii iyo dadku meelaha iyaga ay u qabteen. Dadkana xoolo maanta ay joogaan maanta nin walba saa argaaga neef aad qalatid ka saa qabto kuma jiro. Marka waxa weeye dee dowladdu dadkan cidday ku eegayso iskale ayay ku hadlayn waxa haysa ay u qaban karto ha u qabato dee Ilaahay inaa ku garab galo wataan. Waxaa ka jirta biyo la'aan, waxaa ka jirta daaq la'aan, waxaa ka jirta baahiyo kala duwan oo fara badan. Ilaahay unbaa baahidaa dabooli kara. Isaga ayaanu baryaynaa marka hore inuu naga kor qaado annaga iyo wixii kale ee dhibaataysanba. Muxsiniinta haystana wixii ay la baxayaan dadku way u baahan yihiin. Waxaan ku leeyahay xaaladda baahiyeedna iyaduna waa badan tahay. Balaaday buulkaaga kaa galay annagaan idinka filaynin inaa odhanaysaan. Harteennu walowba ciddii ku dooratay iyo reerihii Somaliland ee idin soo saaray abaar adagoo duruuf ahaysa waa arka kaca fadhiga jeebkiina isticmaala tii qurba joogta isu dhega nugushiin la hadla dowladda la hadla idinkaa dowladda waa arka kaca fadhiga. Haddii kale dee waxay tahay wax way hilaabay baa u egaanaysaan. Markaanu socodkiina weyno waxaa la yidhi ma bugtaa iska waran jidhkay qaboojisa. Waxaanu jecelay xildhibaanadu inay dadka dhex maraan, inay xoolaha arkaan, inay dadka arkaan, inay kuwii codka siiyey arkaan, duruufta haysa inay arkaan, siigada iyo habaaska iyo biyola'aanta iyo duruufta haysa inay arkaan. Canaan idiin geysanaya laakiin fadhiga ka kacaanu idin leenna, fadhiga dadka codka ka martideen ee idin siiyey ee aa ka soo jeedeen ee aad dowladda iyo madaxda u tihiin, maanta haraate adag baa jiilaaloo adag baa hayso, abaar baa haysa. Maxamed Siciid Gaxnuug, Telefishinka Horyaal, Burco.